السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا وأنا السلامي سلام كان يو سلامي كسر دواد شغالك ما شاء الله ولا لا يو waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo hablaha doorka amba caadada u dhiban insha Allah waxyaabada aan iskaga daweyn karno dhibaatooyinka maxaa keena inta badan waxa weeyaan hooyada oo nafaqadeedu ka yaraato hooyada oo waxay vitaaminadii laga rabay aanan jirkeegu haysan qalqalka waxa keena waxa kaloo keena stress qofka meel kaga furan dhibaatooyin ku furan qofka maskaxdiisu waxa kaloo keeni kara iyadoo waqtigii ay timiday xaaladda menopause-ka amba shaqada gabaysay waxyaabo fara badan ayaa keeni kara dhibaatooyinka marka insha Allah waxaan rabaa waxyaabo inaan la qaybsado halka waxay noo taala waa xabad rashaad saad u arkaysaan xabad alxamar xabad rashaad shirfaxdeeni inta bawayada magaceeda intaasoo magac bay leedahay ma sha Allah xagga waa sacfaraanta qaaliga timaha wada arkaysiin koob caana u baahanahay waxa kaloo u baahanahay kastarka boodarka labaaniyada boodarka sawada arkaysaan waxa u baahanahay oo kala geedkaas ma sha Allah Angelica leedaada waa timirta cas goji berry waxaan u baahanahay muhiimada ugu weyn ma sha Allah waa halkan sida bunka u eegay wad arkaysiin filfil maaha akhwaati waa wax sida bunka oo kale u eeg laakiin waa heelkeeni heelka wad taqaaniin waa midho kamid ah heelkaas geedkani oo caraftiisu ma sha Allah tahay insha Allah wax kale uu sameeyaan la qaybsan doono oo aad gurigeena aad ugu baahantiin buu sameeyaa geedkan ma sha Allah markaas waxyaabadan waxaan rabaa inaad dabka saaratid koobka caanaha marka ma sha Allah labaaniyada hal qaado laaqday ayaad ku dul daraysaa biyaad ka dhigaysaa waxa laga rabaa sidii shaah amal inaad u karisid maaha sidii labaaniyadii aad la adkeyn jiray marka inta ku karsamayso intaadna sameyn waxaad sameynaysaa qaadadaas batarashaadka aad sii qoysay oo midho biyo kulad ku la radisay wax yar oo beena ma sha Allah sida milaq u sii noqoto intuu aad laaqaysa karsamayso ما شاء الله ugu dambeyn baa labadan aad ku ridaysaa iyo heelka iyo waxaad isla karinaysaa caanaha ma sha Allah wuxuu noqonayaa bahal shaax oo ma sha Allah kale araga oo laga rabo inay flash ku shubato ay badsato ay maalinta dhan cabto aad u cabto bahalkaas doorka ma sha Allah wuxuu sameynayaa umusha xitaa way cabbi kartaa akhwaati gabadha umusha ee markay dhasho way cabbi kartaa qofkii ma sha Allah way umusha wuxuu soo safeynaya meelihii la doonayo dhan buu soo safeynaya ma sha Allah oo wuxuu qabanaya shaqadii ma sha Allah uu nadiifinaya gabadha kalena waxa weeyaan caadadii oo kulul ka keenaya waxa kale sameyn kartaa subaxii shifacda iyo timirtaas la isdhex gelinaya saddex xabadood baa la cunaya biyo kululna waa ma sha Allah lagu cabaya laga daba cabaya shaaxana way cabaysaa casariyeega ay mar walba falaas ku samaysanaysaa laba koob oo waaweyn u deeqa way samaysato ay cabaysaa casariyeega oo heelkaas waa muhiim inay soo hesho insha Allah midda kale waxaan rabaa walaashu inay samaysato maraq lafaha karaacinka ka kooban ay ku dartay geedkaas ma sha Allah Angelica leedaado wad arkaysaan xidido ayaad kula karinaysaa timirta casbad kula karinaysaa goji berryga suubkaas iyo lafihi karaacinka inaad kula karisid oo ma sha Allah aad cabtid bankaara insha Allah iyaduna aan caadi ahayn oo mar walba bool habeen maalin walba filfil iyo dhindharan baad ku daadsanaysaa wad cabaysaa ma sha Allah waxa kaloo laga rabaa jirkaaga in hooyadu u raaxayso oo ma sha Allah milixdan aad arkaysid ay aad u fariisato ay hooyadu ma sha Allah jirkeega baadka haddaad haysatid dadka qaar haysan dhex gasho relaxing samayso jirkoo dhan uu isla shaqeeyaa waayo lugaha ayaa inta badan hooyada markay caadada ku taagantahay dhibaatada ugu badan ku haysataa marka ma sha Allah baadka waxaan u kalkuulay waa saas oo isla wada shaqeynayaan waxa kaloo ah exercise ka waxa jira ciyaaro qofku u baahan yahay jimicsi la sameeyo oo la yiraahdo Kegel exercise waa muhiim gabadha dumarka waayo waxa weeye markay caadada ku xanuunsanayso waa inay samaysaa midna waxa la yiraahdaa cat exercise waxa weeyaan waa bisada iyo exercise baad israacinaysaa magaca ahaan cat ingiriiska waxay sameynaysaa markaas muruqyada iyo meelihii iyo dadka dhabarka oo kale xanuunada ku qabo kale caadadu ka imanayso kale iyo dhibaatadaas dadkii ku taagneedna ma sha Allah way ka imanaysaa hadduu suudka qofku cabo
uu shaaxa casariyaha cabo uu subaxiina timirtii isku qaato ajwada iyo kaas isku qaato oo biyo kula cabo maasha Allah si fiican buu jirkiisa uga shaqeeyo waxa kaliya u dhiman waa inuu qofka bini'aadanka vitamin qaato vitaminkuna waa muhiim haddaad hooyo shanteeda cisho toddobada bariba waad aragteen 5 fruit ah inaad cuntid baa laga rabaa iyo 5 vegetable haddaadna ka gaarin inaad isku quudid dawadaas oo maasha Allah 10 drops kaas ka cabtid aad ay muhiim u tahay dadka aan heli karin lafaha karaacinka collagenka insha Allah isku quudayso inayna iibsada oo caba insha Allah waa muhiim ka walaalaha caadada ka cabanaya waxaan leeyahay waxyaabada badan ka hortagaya dadka qaar waxay leeyihiin in caadadu si xad dhaaf uga timaado oo habit period ay yeeshaan dadka qaarna waxa weeyaan inay caadadiiba helin marka massage waa muhiim yoogadu waa muhiim qofka raadinaya caadadiisa inuu soo keeno yoga waa inuu ciyaaro exercise-ka yoogada aad ay u anfacaysaa inuu cuntadiisa balance ka dhigo inuu exercise-ka badsado inuu vitaminadiisu noqdaan calcium magnesium b waxoo dhanba everything maasha Allah halkaasaad ka helaysaa intaad kala raadsan lahayd mid walba intaasoo kanin iyo intaasoo dawo maasha Allah caadadaadina waa ku saxmaysaa dawadan markaad cabsid wax badanna waad ka helaysaa marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qofku inuu naftiisa wax ka bedelo wax badan oo maasha Allah korkiisa dheelitiro waxa kale oo maasha Allah cuntada aad cunaysid qoro jadwal samayso subaxii boorasha dad ku quraacanaysid ku darso goji berrygaas aad muhiim u yahay tamireerna ku darso haddaad cayilnayn maasha Allah waad ku darsan kartaa timirta ajwada iyo goji berrygaas energy-na ku siinaya maasha Allah faa'iido badan oo kalena waad ka helaysaa indhahaaga xitaa aragtidoodaad ka helaysaa aad uu kugu fiican yahay ruuxa dumara fishka haddaad qaadanayn amba oil ku qaado amba collagen ku qaado waa laazim haddaad hooyata waa inaad heshid maasha Allah sidii xasuusta ayuu ku ilaalinayaa xasuusta waad ogtahay hooyo intaasoo dhan dhashay xasuustu inay sii yaraanayso haddayna nafteeda ayna ku dadaalin vitamina fara badan buu siinaya maasha Allah marka fishka isku ogaada akhwaati oo wax loo baahan yahay kulaalisada sida inaad gashid meelaha kulaalisada swim and exercise waxyaabada haddaad samayn kartid hooyadu inay samaysana waa muhiim taasaan kula boorin lahaa insha Allah ka walaalaha insha Allah wixii su'aal way soo weydiin kartaan relaxation-kuna waa muhiim inuu qof waxaad samaynaysaa hurdo fiican oo naacimaad helaysaa milixda waxaan kugu soo dooray waxaa ku jira daalku inuu jirkaaga ka baxo maskalada inaad si fiican u seexatid inaad qaraaca uu jirkaaga ka baxo maasha Allah qof kasta yar iyo weyn ba ku samaysan karaan aad bay maasha Allah qofkan ka seexanayn ee dhibaato qaba oo u fiican tahay dadka istabaadka oo ku shuban karaan oo milxan inaba caadeen hurdo inay ku keento maasha Allah habeenan la isticmaalo ku fiican kaas la ogaado insha Allah akhwaati waxaan sheegayaa marka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي ساسا نشكرنا إن شاء الله إن الوحيوات فربنا إن شاء الله نقدر نلاقي بصدق إنكم إن شاء الله تودوا عيسان إن وحي فائدة أي وحي طلع أي وحي سؤال وأي سوبوز كرين كرتان كين ولا لا إن شاء الله وحول بوحي في عنتنا تجابسان وحن قيمة بدن ما شوفتو صادوقتين قفكم نفسي ساكا مهم سن وحول فربنا إن وأي عافماتك dhakhtarada ka daba wareeg wada weyn baad ka faa'iideysaa side effect laakiin waxyaabada dabiiciga dhakhtaradu inta badan kuma dadaalaan qofku jirkiisa isaga la rabaa inuu isku dadaalo inuu naftiisa wax badan uu iska soo saaro wax walba waxay leedahay daba qabasho oo la iska daba gaaro laakiin haddaad raadid xanuunkaygu igama baxayo waxa loogu talagalay inaan xabadtiga u dhahay dhakhtarkaygu kaniinkaas ka cunbu iga dhahay waxaas looma baahna akhwaati waxa weeyaan wax hadaan dabiici ahayn solution wax walba wuxuu leeyahay ilaahay xanuun walba dawadiisii wuxuu keenay adduunka laakiin dadaal insha Allah ilaa waxa la yiraahdaa la kulmi dawadayda dad badan oo waxay tiri xanuun la lagama tagayo sida kansarka oo kale sida maadaragta xasaasiyada oo kale ka tagay oo ilaahay dawadiisii ma sha Allah la kulmiyay ilaahay inuu ku fududeeyo oo dawadaadi kula kulmiyo waa shay muhiim oo lagu duceysto qofka bini'aadanka islaamka inuu quusto lama rabo إنه دعاء كركو تاج مركز تجميسة وواحد والبا ما تركت هذا إلى دواء يقدر مر والبا واحد جابني سيدنا بسم الله عليه إن شاء الله وحيكون قنيس هدو إن وأنا فايدين ما شاء الله وواحد ضبيعي زعفران وشيء قال يا دكتين
xabad rashaadka waxyaabo badan murqiyaha ha noqoto lafaa xanuun ha noqoto caada ha noqoto maasha allah lama soo koobi karo waxyaabaha kale aan la isticmaali doono insha allah timahoo kale iyo qaabka loogu sameeyo insha allah iyadana na tusi doonaa marka waxyaabo fara badan aa jira marka ay leedahay kan laftigiisa waa geed aan wax kale isaguna wata waxaa laga sameeyaa waxyaabo fara badan oo udgoon ee carabka maasha allah nala qaybsan doonaa next time. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.